maanta sida caadaheed waxaan ku ballansaneen in shirkii aqalka sare oo kala fadhigaysay inuu noo furmo iyadoo horey madaxweynaha jamhuuriyadda labada aqal si official ah oo u furay dood dheer kadib gudoonka iyo xogayaha golaha ay soo jeediyeen in aqalka senatarada dibadda ku maqan in aaladda zoomka ay ku soo galaan koorumkay ku buuxiyaan taasaan aqoonsannay waxaana u qoonsannay inay sharci darro tahay inaysan ka mid ahayn xoroosaadka inaysan qabin arrimaha dastuurka la xiriirta horey saad ka war haysaan waxaa soo baxay waraaqo tiro badan shirkan shirki ka horreeyey oo guddiga joogtada uu yeeshay oo isagana sharci darro ahaa ayaa waraaq la mid ah wixii maanta aan diidanin hore u soo baxay gudoonka golaha waxaan la galnay shir waxaan u sheegnay inay xeroosaadka golaha ilaaliyaan saad ka warqabtaan labada aqal horey waxa ay u baasgareeyeen ama u meelmariyeen sharcigii doorashooyinka qaranka kaas oo la sugayay habraacyadiisa iyo dhammaystirkiisa afarta xeer in lasoo dhammaystiro guddiga loo xilsaaray labada aqal way soo gebagabeeyeen waxay u gudbiyeen gudoonka labada aqal ummadda soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxay sugaysay xeerarkii lasoo gebagabeeyey inta aan la gaarin 7 bisha oo ah maalintii loo asteeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Xaliim Yarey inay labada aqal hortimaado in sharcigaas la baasgareeyo waxaa noo soo baxday inay jirto in la rabo in la carqaladeeyo dhammaystirka xeerarkaas waxa aan faraynaa gudoonka golaha inay sida ugu dhaqsiyaha badan kala fadhiga labada aqal u qabtaan iyadoo ummadda soomaaliyeed sharciyada doorashada la xiriirto inaan rabno inaan soo gebagabeyno saad ka warqabtaan dalkan waxaa loo sameeyey sharci doorasho oo ah inuu aado hal qof iyo hal cod waxa annagana aan ku daba soconnaa inaan sharcidaas dhammaystirno ummadda soomaaliyeed waxa ay naga sugeysana in aan yeelno waxaan diidnay aqalka sare in gruub ama koox yar ay u afduubnaadaan oo waraaqo isdaba joog ah ay soo saaraan oo aan la qabin waxaan caddaynaynaa wixii hore loo soo saarana lama qabno waxa soo socda haddiisan sharciga la waafajin oo golaha aqalka sare uu guud uusan ka soo bixinna ma ahan mid aan aqbalayno mar kale waxaan leenahay sharciga ha lagu soo laabto aqalka sida ugu dhaqsiyaha badan horaha loo furo labada aqalna sida ugu dhaqsiyaha badan ha shiraan sida uu dhigayo qodobkii lixaad ee waraaqdii dikriyatada gudoonka ay soo saareen in labada aqal ay shir joogta shir degdeg ay isugu yimaadaan oo lagu malmarinayo sharciyadii ay soo diyaariyeen guddigii isku dhafka ee labada aqal maanta waxaan u ballansaneen shirkii guddiga shirkii golaha run ahaantii xeroosaad aan leenahay xeroosaadka in lagu dhaqmana shay muhiim ah waaye shirku wuxuu u baaqday diiditaan inteenaan meesha taagan ka timid taasoo aan ku diidnay in xeroosaadkii la hareer maro run ahaantii aqalka sare sharci uu ku dhisan yahay sharcigaasaanu ku taagannahay zoomna markii la sameynayay xeroosaadka golaha kuwo u jira tiknolojiyada zoomka lagumana qorin hadda marka in la dhaho zuuma lagu shiraa wax ma aragti aan ogolaan karna ma aha mar walbana waxaan u taagannahay annagoo ah aqlabiyadda aqalka sare in maaragtay aan mar walbaba xeroosaadkeenna iyo sharciga ku dhaqanno ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax walba ay raalli ka yihiin ayaan diyaar u nahay inaan sameyno codka ummaddana inaan ku adeegno aad iyo aada u mahadsantahay.